kulan wanaagsan daawadayaal. Kuna soo dhawaada warbixintan xiisaha leh ee aan idinku soo gudbinayno xeeladihii la adeegsaday shan muuqaal oo ku saabsan in nasar caadiyada ugu cajiibsan ee lagu soo bandhigay barnaamijyada Got Talentiga ah. Barnaamijyada Got Talentiga ee American Got Talent iyo Britain Got Talent waa kuwa ugu caansan uguna heer sareeya barnaamijyada lagu soo bandhigo hibooyinka gaarka ah ee caalamka oo dhan. Waa madasha ay ku kulmaan indhasar caadiyayaasha ugu cajiibsan caalamka. Tan iyo sanadii 2006 oo ah markii barnaamijkan toos loo bilaabay, waxaa ku soo shacbaxay oo magacoodii si weyn ugu faafay dunida oo dhan dad kala da' ah oo ku soo bandhigay hibooyin gaar ah oo uu eebbe ku manaystay. Indhasar caadiyada ayaa ah waxa ugu weyn ee ay daawadayaashu ka xiiseeyaan barnaamijka, waana tan ka dhigtay in kuwa badan oo wax indhasar caadiya ay dhaqaale ka sameeyaan barnaamijka ka qaybgalkiisa. Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa shanta muuqaal ee lala wareeray oo indhasar caadiyadii la soo bandhigay ku saabsan. Waxaa ka mid ah warqad la kala jeexay oo lacag isku beddelaysa, cad warqad ah oo ukun laga dhigayo, warqad turub ah oo ilbiriqsiyo uu midabkeedu isku beddelayo, iyo muuqaallo kale oo yaab iyo ama kaag abuuray. Balse marka hore adiga oo mahadsan, waxaanu kaa codsanaynaa in aad muuqaalka like saartid si aanu u aragno tirada inta qof ee ka heshay warbixinta. Aan ku bilaabo indhasar caadka koowaad, kala jaridda warqad turub ah oo haddana sideedii hore lagu soo celinayo. Indhasar caadiyuhu aad ayay xaggiisa ugu sahlan tahay in uu soo bandhigo xeeladda indhasar caadkan, haddana sidaas oo ay tahay wax badan ayay ku jahwareeraan daawadayaasha. Mid ka mid ah warqadaha turubka ayuu soo saarayaa isaga oo garsoorka ka codsanaya in la saxiixo warqadda si ay u noqoto calaamad turubkaas lagu aqoonsan karo. Kadib indhasar caadiyuhu inta uu soo qabto warqaddii turubka ahayd ayuu ku hor jeexjeexayaa guddiga garsoorka iyo daawadayaashaba, xitaa dab ayuu ku qabanayaa oo wuu gubayaa. Kadib waaba warqaddii turubka oo sideedii hore ah. Sidee ku dhacday arrintan? Sirta ku duugan xeeladan waa sidan soo socota. Markii ay gabadhu saxiixday warqadda turubka ah, wuxuu dul saaray horin kale oo warqadaha turubka ah. Kadib waxa uu isla soo qabtay warqaddii la calaamadeeyey iyo mid labaad oo dheeraad ah. Qaabkan dabadeed labadii warqadood ayuu qaabkan isugu qabtay, isaga oo tii la saxiixay duubaya si uu u qariyo, middii labaadna fidinaya, kana dhigaya in isla tii la saxiixay uun in ay tahay. Eeg, waa qaabkan aad arkaysid. Markaas kadib waxa uu jeexjeexay warqaddii dambe ee uu sida qarsoodiga ah miiska uga soo qaaday. Ogow, tii koowaad ee saxiixnayd weli iyada oo duuban ayuu gacanta ku hayaa uu qarinayaa. Gacanta bidixda wuxuu ku hayaa warqadda saxiixan, tan midigtana warqaddii uu jeexjeexay. Kadib jeeb gudaha jaakadda ugu yaala ayuu ku shubay warqadihii jeexjeexnaa, isaga oo ka dhigaya in uu jansiigar ama dabdaare ka soo saarayo. Sidaas ayuu qof kasta ku aaminay in turubkii la jeexjeexay oo la gubay haddana la soo celiyey isaga oo sidiisii hore ah. Indhasar caadka labaad, xeelad warqad isku beddelaysa lacag caadi ah. Indhasar caadiyuhu waxa uu bandhigan cajiibka ah uga qaybgalay barnaamijka British Got Talent, isaga oo shacbiyad badanna ku kasbaday. Warqad caadi ah ayuu u soo bandhigay ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo guddiga garsoorka, isla ilbiriqsi gudaheedna waxa uu u beddelay warqad lacag ah. Waa muuqaal cajiib ah, isla markaana xiiso badan. Laakiin sidee ku dhacday xeeladan? Dabcan, shaki kuma jiro in xeeladani arinta loo adeegsaday ay muujinayso in ay tahay mid caqli badnaan iyo fariidnimo ay ku dheehan tahay. Laakiin sidee? Aan ku sharaxo. Wuxuu marka hore soo diyaarsaday laba lacag oo warqad ah, kadibna waxa uu si isla siman lacagta u soo jaray warqad caadi ah. Wuxuu koolo ama xabag sidaad u taqaanidba uu ku kala dhejiyey mid ka mid ah labada lacagood si dhir ah. Warqad labaad ayuu jaray si haaf ah, ayuu ugu dhejiyey lacagta labaad. Labada lacagood ayuu isku qabtay oo mid kasta labada bog, bogna lacag ka ah, bogga labaadna warqad ka ah. Kadib waxa uu soo muujiyey bogga warqadda caadiga ah, isaga oo dadka tusaya in waxa uu hayo ay warqad kaliya tahay. Markaas dabadeed si boobsiis ah ayuu warqadaha isu rogayaa, isaga oo dhanka kale ee lacagta ah dadka tusinaya. Qof kasta waxa uu u qaadanayaa in warqaddii ay lacag isku beddeshay. Laakiin boggii lacagta ayaa laga qariyey, waxaana la tusay boggii labaad ee warqadda ay ku dhiganayd. Waa intaas oo kaliya.
إن سرعات كسد حاد ورقد ترب أه أو البرقسي ومذب كيدو اسكو بدليو حالد لياب له إن سرعات يه وين إلغو مغعابو إريكشن أيا سو بندغي إن سرعات كان بل سيدي بو أسميي آن داوان مركو هره وحاو ديار سدي لبا ورقدود أو ترب أه مد قدودن إيا مد بلوغ أه ورقد ترب كأي بلوغ أه بوغو هره إلا ربي إن نمبردو أي كو قرنادان ayuu madow ka dhigay si uu ugu ekeysiyo midabka miiska uu turubku ku daadsan yahay. Kadibna labada warqadood ee turubka ayuu isdul saarayaa isaga oo turubka guduudan soo kormarinaya. Eeg, kadib inta uu warqadda isdul saaro, ayuu kan guduudan keligiis miiska ka soo qaadayaa, wuxuuna dadka tusayaa bogga dambe ee guduudan. Laakiin turubkii buluugga ahaa isaga oo wajiga kore ka madow ayuu miiska saaran yahay. Bal si degan u daawo. إن سرعات كأفراد أدير أو ورقد أه أو أكون قنيسة عجيب إن سرعاتي هو حقو مسرح سوق ليا إساق أو كوب أما بكيري دلاء أه قوة عدد بدن أو ورقد الله جيح جيحي أه كور أيو أدادين يا ورقدها إلا أي كلبدان هل عد أيو كسو قبان يا أو أودي بيا متك مده قدقة كرسورك سلو أقريو حقو قرن مركز كدب مروحادة قعنتا أيو ورقد دول ساريا أو كوبود بوتين يا سكاديس أه waaba warqadii yarayd oo ukun isku bedelaysa waliba si tartiib tartiib ah ayay ukuntii u koraysa ilaa ay ka noqotay ukun weyn kadib wuxuu tusayaa gudigi waaba ukun dhab ah yaa badana maxay tahay sirta xeeladan ku duugan marka hore si degan u eeg gacanta uu nasaracaadiyuhu koobka ku hayo tan iyo markii uu masraxa soo fuulay sidaas ayay u dhamuujisnayd gacantaas waxaana uu ku qarinayay cadkaas yar oo marka dambe uu kun isku bedelay ma kari kartaa inaad aragto waxa midabka cad leh ee gacantiisa ku qarsoon markuu isku dayayo in uu cadka yar ee warqadda ah ka qaado Simon waxa la moodaa in uu warqadda saarayo marwaxad gacmeedka laakiin ma saarayo isla gacanta ayuu ku qarinayaa waxa uu sida dhabta ah marwaxadda u dul saaray oo uu ku boodboodinayo waa cad yar oo kubad kuusan ah marka uu kor u bootinayo ayuu u ekaanaysa qaabka ay ukuntu u sameysan tahay oo kale maxaa yeelay waxay ka sameysan tahay balaastik sida xanjada oo kale ah hadba sidii loo kuuso ayuu u ekaanaysa dabcan kubadan yari waa mid gaar u ah marka in sarcaadiyada la sameynayo oo u nugul in xeeladaha loo adeegsado wax badan ayna isticmaalaan kuwa waxay sarcaadiya haba ahaata sidaase laakiin waxa ay su'aashu ka taagan tahay sidee kubada laftigeeda ay ukun dhab ah isugu bedeshay waa arin kale oo yaab iyo ama kaag badan abuureysa saaxib jawaabtu waa mid sahlan marka uu nasaracaadiyuhu jeebkiisa gelinayo marwaxadda gacanta ayuu jeebka si dhaqso ah uga soo saarayaa ukunta isaga oo kala bedelay kubada yar iyo ukunta inta uusan masraxa soo gelin ayayna ukuntu ku jirtay jeebkiisa xasuusnow warqadda yaraydna mar hore ayaa laga qariyay waa intaas inna sarcaadka shanaad xeeladda inna sarcaadiye bacaad ku harqamaya xeeladan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah kuwa ugu halista badan ee ay soo bandhigaan kuwa wax inna sarcaadiya waa inna sarcaad aan fariir ku rida daawadayaasha inna sarcaadiyuhu waxa uu tusayaa daawadayaasha iyo garsoorkuba sanduuq dhowr qaanadood ka kooban oo wajiga hore dhala ka ah qaanada kore bacaad ayaa ka buuxa ciid ama carro hadba sida aad u taqaan labada qaanadood ee dhexana waa faaruq laakiin waxa ay ka samaysan yihiin bir adag qaybta hoosena waa mid u diyaarsan in qof dhan uu ku xaron karo isaga oo jiifa caawiyaasha ayaa silsilad gacmaha uga dhuujinaya inna sarcaadiyaha sidoo kale qoorta ama luqunta ayay ka xirayaan kadibna bacaadkii ayaa si tartiib tartiib ah u soo daadanaya qaybta noo muuqata ayuu ku soo daadanayaa sidaas darteed inna sarcaadiyuhu wuxuu haystaa waqti yar oo kooban si uu isaga furfuro silsiladda uu ku xiran yahay kadib waxa uu awooday in uu gacanta bidix iska furo laakiin wuxuu ku guuldareystay in uu furo midda luqunta ugu xiran markaas kadibna bacaadkii ayaa si kadis ah u harqiyay inna sarcaadiyihii qof kasta oo ka mid a daawadayaasha garsoorka iyo caawiyaasha argagax ayaa hareeyey caawiyaashu waxa ay u degdegeen in ay badbaadiyaan inna sarcaadiyaha laakiin arrinta ugu yaabka badani waxa ay tahay raggii badbaadinta samaynayay waxaa ka mid ah isla ninkii inna sarcaadka samaynayay ee loo cararay in la soo badbaadiyo fajac iyo ama kaag ayaa halkaasi ka dhashay goormuu silsiladda iska wada furay goormuu sanduuqa ka soo baxay
sideese uga soo baxay waa arrin jahwareer badan abuureysa. Saaxib, sirtu waa isla sanduuqa laftigiisa isaga oo u qaabaysan si xirfadaysan. Bacaadku markii uu ku soo daadanayay qaanada hoose ee sanduuqa, dhab ahaantii toos uguma daadan qaybta uu ku jiray indhasar caadiyaha ee qaab xagal ah ayay ciiddu ugu daadatay qaanadaasi hoose. Qaybta uu indhasar caadiyuhu ku jiray way badqabtaa, waxna kuma daadan, kadibna si degdeg ah oo dhaqso badan ayuu sanduuqa gadaal uga soo baxay. Labada nin caawiyaasha ah ee ku soo cararay sanduuqa ayaa wax la waday indhasar caadiyaha, iyagoo iska dhigaya in ay wax badbaadinayaan. Ayaa labada midkood inta uu sanduuqa riixriixay wuxuu ku cararay xagga dambe ee sanduuqa. Ninka oo ku labisnaa dharkii uu indhasar caadiyuhu ku labisnaa oo kale, laakiin ay koofi madow u dheertahay, ayaa markii uu sanduuqa gadaashiis marayo uu halkaasi ku dhuuntay. Kadibna waxaa sanduuqa gadaashiisi ka soo baxay indhasar caadiyaha oo koofidii madaxa gashtay, isla markaana wata burush ama dubbo weyn. Isla isagii oo iska dhigaya kii caawiyaha ahaa ayaa markii uu dhowr mar faaska la dhacay sanduuqa, dadweynaha iyo garsoorka ayuu ku soo jeestay oo koofida madaxiisa ka bixiyey si loo garto. Kadibna dadkii ayaa la yaabay in ninkii la badbaadin rabay oo hadda wax badbaadinaya. Waa taas xeelada uu ninkaasi adeegsaday. Ugu dambeyn, waan kaaga mahadnaqayaa in aad daawatay warbixintan. Waxaan rajaynayaa in aad ka heshay oo aad like saartay muuqaalka. Laakiin aan ku weydiiyo aragtidaada xeeladdee kugu cajiibsanayd ee aad ka daawatay warbixintan. Fadlan nala wadaag aragtidaada.